ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golisfarac ee magaalada Ceergab ayaa munaasabad shahaadooyin sharaf iyo waliba hadiyado lagu gudoonsiinayo qaar ka mid ah macallimiintooda jaamacadda oo maalintii shalay ka qalin jabiyay kuliyadda kala duwan ee jaamacaddaasi ugu qabtay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceergab. Macallimiinta ardayda kuliyadda caafimaadku munaasabadda u qabatay waxaa ka mid ahaa Dr. Mustafa Aw Muuse Axmed iyo Yaasin Xasan Cabdi oo jaamacadda Golisfarac sare ka, iyo waliba sidoo kale macallimiin kale oo jaamacaddaasi wax ka dhiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Yuusuf محمد وكو هاد لايه أفكار دايدا مناسبة داني سوق من قابسي حفلدة تن آرقتان عاوة وحنو سوق من قابلنا قودهان أرديدا المعلمين تا جامعة دا قوليس قارهانا لبا arday oo laba macallin oo ruuxaantii iyaguna dadaal dheer nala soo galay intii aanu ku jiray jaamacad oo ka mid yahay Dr. Mustafa Aw Muuse oo ruuxaantii de gobolkaba taariikh weyn ku leh, iyo sidoo kale Yaasin Xasan Cabdi ee ruuxaantii dugsiyo hoose dhexe iyo kuwa sare ee dugsiyada gobolada gobolka iyo jaamacadaba magac isaguna ku leh inaanu dhiirigelin iyo ruuxaantii inay hore u sii socdaan oo arkaan in la garab taagan yahay oo lagu daba jiro ay arkaan. Ruuxaantii waxaan u soo qaban qaabin xafladda waa taa. Mar labaad waxaan aad ugu sii faraxsanay oo maartay ay ahayd farxadda iyadu maanta haddaan nahay ardayda Public Health ama clinical officer ee dhigata maxay tahay Golis, waxay aan aad maaragtay ugu faraxsanay u ahaa maaragtay macallinka ugu qaalinsan macallimiintiina soo bartay. Ardayda Public Health waxay maaragtay qorsheeyeen inay maaragtay kulli dhowr booyadood oo biya bixin doonaan insha Allah. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka mahadceliyay munaasabadan loo qabtay Dr. Mustafa Aw Muuse Axmed iyo Yaasin Xasan Cabdi. waxaan aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan ay soo qaban qaabiyeen ardayda qaybta caafimaadka ee jaamacadda Golis. Runtii hore aan u ogeyn in ardaydu macallimiintu ixtiraam badan u hayaan, tan waxa noqonaysa markhaanti oo noqonaysa laa. Runtii waxaan leeyahay sida aad noo dhiirigeliseen oo noo sharafteen ilaahay ajkadaan siin laama kolleyda aan waxa maanta arday baan ahaa. Insha Allah ardayno si ahaan doonaa intaa kaga harimaayo. Aqoontu macallimiintu maaha wax dhamaada maaha aqoon. Waxay tahay farxad aad u weyn maanta waxaan ka qayb jabiyay jaamacadda Golis anigoo arday ah. Waxaa caawina xalfad noo qaban qabtay anaga iyo Mustafa Muuse ardayda kulliyadda Public Health waa wax aad loogu farxo. Ardaydu waana dhiirigelisay, waxaan ugu dhiirigelisay in cilmiga haddii la sii wado faa'iido badan laga helo. Idinku waadna sharafteen maanta ardayda Public Health-ga, waxa weeye waadna sii dhiirigeliseen, waxa weeye xalfadaad caawo noo qabateen wax weyn bayna taraysaa anaga. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray isduwayaal aqoonyahan qurbajoog iyo guddoomiyaha jaamacadda Golisfarac ee magaalada Ceergab. sidaad ogtihiin tacliintu wax dhamaada ma, hala yaabina macallinna wuu ahaa ardayna wuu ahaa. aqoontii aad soo baratay waa inay noqotaa aqoon, adiguna ku bedeshaa dadka kalena aad la falgelaysana bedesha. ujeeddadeeduna wax kale maaha, waxa weeye ujeeddadeedu in ay gobolka Sanaag ay hesho caafimaad haddila ka dhigo aan raano health for all in Sanaag riija iyo oyo Somaliland. ardayda kuliyadda caafimaadka ee gartay inay sharafaan oo maxeeday xusaan macallimiintoodii wuxuu soo dhigaysay aad baan ugu mahadnaqayaa. dadaal badan buu runtii magaalada ka geystay, wax badan buu qabtay. jisaaka laabeen leenahay labada macallin ee loo qabtay xafladda oo maanta ka qalin jabiyay jaamacadda Golis. waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, baaraka allaahu fiikum, allah idin barakeeyo cilmigaa barateen, allah idin barakeeyo. sidaasaanu kula shaqaynaynaa labada jaamacadoodba, waxaanuna ku dadaalaynaa in cilmigii sidaa laydin sheegay neersinkiini iyo wixiiniiwa way nagu gowaabsi in aynu inooga soo baxaan oo ibar aan wax ku bareh. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergab Ismaaciil Xaaji Nuur. idinkana waxaan idin leenahay jasaakullaahu khayran, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa halkaa ka sii wada. labada macallinna waxaan leeyahay midhihiinnii iyo gruubkii caafimaadkuba midhihiinnii wuu mugta, halkaasaynu ka wadaynaa ilaahayna waxaynu ka rajaynay inay riibaan. gunaanadkii munaasabaddana waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyada lagu gudoonsiiyey macallimiintii iyo xubnihii kale ee munaasabaddan ardaydu u qabatay. Cabdiraxmaan Axmed Ilse.